Waddanka Sweden ayaa ah kan ugu horeeya shanta waddan ee Scandinavian-ka saameynta COVID-19 marka loo eego dadka uu gaarayo iyo kuwa u dhimanayaba. Dhakhaatiirta Soomaalida ayaa daawadayaal qayb libaax ka qaadanaysa xakamaynta COVID-19 ee waddanka Sweden. Haddaba waxaa si toosa khadka ugu jira Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Cabdi, magaalada Uppsala ee waddanka Sweden. Dr. Cabdiraxmaan, waxa uu ilaa 2010 ka shaqeynayay baaritaanka xanuunada faafa, haddana si gaar ah waxa uu u baaraa caabuqa COVID-19. Ugu horreyn, Dr. Cabdiraxmaan, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, bal waxaad nooga warbixisaa caabuqa kan, sida loo baaro COVID-19. Cudurka waxaa loo baaraa marka hore qofka bukaanka ah ee lagu arko astaamihii cudurka ayaa laga soo qaadaa dheecaan xagga sanka, weliba inta halkaa la geliyo qoryaro cudbiga dhagaho kale ah sanka laga geliyo, iyo halkaa dhegta hoosteeda oo guntaa laga soo qaadaa ama dalqada ayaa laga soo qaadaa dheecaankaas. Dheecaankaas waxaa lagu soo ridaa caag yar oo u samaysan sida quraaradaha dhiigga lagu qaado oo laakiin caaga, kadib caagaasaa lagu soo daboolaa. Haddii markaa shaybaadhku uu deedhow yahay, markaasaa lasoo diraa. Hadduu shaybaadhku fog yahayna, talaajadaa lagu sii hayaa inta shaybaadhka loo soo dirayo. Kadib shaybaadhkii baa loo soo diraa. Shaybaadhku markaa waxay isla eegaan warqadii dhakhtarka ka timi iyo sambalka ama caynta laga soo qaaday qofka inay isleeyihiin magacii iyo waxa laisla eegayaa iyo waqtiguu dhashay oo ku qoran informationkaas oo ku qoran caagaas lagu soo qaaday dheecaanka. Kadib waxaa la sameeyaa habka ugu fiican ee imika lagu baaro viruska COVID-19, waa habka DNA-ga ama RNA-ga ee loo adeegsado qalabka PCR-ka layidhaahdo ayaa loo adeegsadaa. Intaan PCR-ka la gaadhin, process kale ama habab kale ayaa ka horeeya. Seelkii ama dheecaankii lasoo qaaday, seelalku ama unugyadu ku jireen, waa in laga soo dheego oo laga soo saaro DNA-gii ama RNA-dii, waa in laga soo saaro. Marka waxaa jira qalab isaguna kaa ka horeeya PCR-ka lagu soo saarayo DNA-gii oo saafiya. Waxaa muhiima in maadaama ay habkaas PCR-ka uu yahay hab casriya, laakiin waa hab sensitive oo u baahan runtii inaanay wax kale soo gelin. Marka processka ama habka lagu wada lagu shaqeynayo, waa inay wax kale aanu soo gelin oo contamination ah inaanay soo gelin. Markaa qolkii lagu hagaajinayay, marka hore wax laisugu dardarayay, iyo meeshanu mashiinku yaallo, iyo qofka samaynaya, wixii oo dhan waxay u baahan yihiin in aada loo ilaaliyo nadaafadda iyo wax kale inaanay soo gelin. Waa tahay Dr. Cabdiraxmaan. Dad badan oo Soomaaliya ayaa waddanka Sweden ugu dhintay caabuqa COVID-19. Sidoo kale dad badan ayaan la ogeyn oo guryaha ku jira oo uu caabuqu hayo. Marka maadaama aad si khaasa adigu uga shaqayso baaritaanka xanuunka, maxaa sababayabaa la odhan karaa Soomaalida badan ee u dhimatay caabuqan? Soomaalida sababta ugu badan yahay kolley lama caddayn karo si saxa, sababtoo ah wixii waxay u baahan yihiin baaritaan cilmiyeysan in lagu sameeyo oo la ogaada sababta ugu badan. Laakiin waxyaabaha loo malaynayay tuhunka ah ee loo malaynayay inay ugu badisay Soomaalidu inuu aada ugu dhaco waxa weeyaan habkaynu u noolnahay. Habkaana deba isma weydiinayno, waynu wada garanaynaa. Habkaasoo ah dad aada isugu dhow, aada isu booqda, aada u wada xidhiidha, waxaa laga yaabaa meelahay ku nool yihiin guryaha in ay faamiligu ballaaran yahay oo caayladuhu ay ballaaran yihiin, oo laga yaabo gurigii 10 qof, 11 qof inay ku wada nool yihiin. Waxa kale oo inoo caado ah in dadkeena waaweyn ee waalidkeenoo ah sida ay dadkan kale meeladii dadka waaweyn lagu hayo gaar u geeyay, waxaa laga yaabaa in gurigaagu aabbaha ama hooyadaa kugula nooshahay. Marka waxaa laga yaabaa dadkii yaryaraa ee iska socday ama shaqo tegayay ama iskuul tegayay
inta meelaha iska tagaan iyagu xanuun ku dhaco laakiin laga yaabo in aan ayagu aanay dareemin ama dhisyaro fudud ugu dhaco in guriga ay la yimaadaan dadki waaweynaa u la yimaadaan oo sida dadki waaweynaa ay ku qaadeen waa wax ka mid ah waxyaabaha la tuhunsan yahay inay Soomaalida uu ku badan yahay. Waa tahay Dr. Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii maxaad kula talinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden iyo adduunka daafihiisa? Marka hore, dadka halkan kula jooga waxaan kula talin lahaa horta waa inaynu raacno awaamiirta ka soo baxa hay-adaha caafimaadka oo ay ka tahay folka helsomindiheedku ay ka tahay, waa inaynu raacno sida ay informationka ama warbixinaha aynu ugu soo gudbiyaan, waa inaynu ku kalsoonaano oo aynu raacno. Waa kow awaamiirtaasoo dee aan imika laysku sheegayno qofkii aan wax daruuri usoo baxan gurigiisa iska joogo, nadaafada oo weliba xagga farxalka lagu dadaalo, dadku waa inay kala fogaadaan goobaha laysugu imanayo. Dowladdu waxay go-aan ku gaadhay konton inaanay ka badan makhaayadaha dixta la tegay in lakala fogaado. Iskuulladii hoose iyagu way furan yihiin, laakiin kuwii sare iyo jaamacadii way xidhan yihiin. Xitaa dukaanadii imika waxaa la adkaanay in hal mitir oo kale ay calaamada dhigaan si qofku kiigu marku gelayo meesha maqalka u lacagta ku bixinayo uga fogaado. Inaad isku daydo waxyaabaha lagula taliyay kala duwan inaad ku dadaasho. Waxaa kaloon odhan lahaa waddankii nadaafadana ha lagu dadaalo. Nadaafadu maaha uun jirkaagii waxaan nadaafadii waxa jirta deegaankaaga inta kugu xeeran adiga wixii o dhan nadaafadii waa inaan gudaan. Covid 19 oo kaliya maaha dee nadaafadu sideedaba cudur oo dhan bay inaga xijaabisa. Marka nadaafadana ha lagu dadaalo meelaha goobaha laysugu imanayo bal ha lagu dadaalo in la dhigo biyo iyo saabuun oo dee dadku ma wada heli karaan, bal ha lagu dadaalo in meelo badan la dhigo biyaha iyo saabuunta si dadku ay ugu farxashaan ay ugu maydhaan. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Cabdi oo si toosa khadka ugaga jiray magaalada Uppsala ee waddanka Sweden. Halkanina waa telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV.